talle sameeyay ninka guriga ku dagaalamay diintaaba oo gur marka ciir digaaga iyo gurigaaga iyo xaaskaaga ugu soo roo wuxuu yiraahday ninka ninka uu soo dhacay saqlaabino saqlaabay dhibaato ka hadduu ninka wada qaatay waxa la yeeshay arintaas waa arin halka loo maray waa arin godob weyn dhali karto halka taalo waxa la xiriirta taageerada xisbiga oo loo xiriirsan ka gudoomaystay xukuumadda waxaan weydiinay madaxweynaha markuu noqday dambi sawirkaygu kaagana uu noqday xalal waxaanu ka diidanahay waxaana lagu eedeeyay oo wasiirka daqiiqda xaruun isla raaceen oo u sheegnay in layiri waxa la qarxaa waxa qarxay rag madaxnimada doonaya waan ka xumahay in madaxweynaha afka soo baxdo warar cadde saaxiibka isaga la yaab maayo intan dambe wasiirka noqday hadallada dilqaaf waa isaga oo iska caadi maalmahan dambe hore wuxuu u yidhi esnan furayaal bay anaga geesiyaal ahayn oo faqasho joogay wuxuu yidhi soo smith channel la hadlaaya anigu waxaan ahaa oo ku faanay raggii toogtay markuu sigaay mucaaradka haddana wiiga maarmo wasiir buu ka dhigay tanna ku darso rag baa madaxweyneshaan ku doonaya waxba taraac maayo laakiin maan madaxweynuhu ereygaa la raaco guddoomiyaha xisbiga loo nasbeynaya shaan madaxweyne anugu koran maayo adaan ku nasbeynaya waxaan weydiinayaa wasaaradaha amniga uu kow ka yahay wasiirka daakhiligu raggii jabuuti farxiya waxaa la sheegay inay dhowr iyo labaatan cishaarkiisa joogeen oy ka baxeen dhaawaca ka weyn iyo ceeb somaliland ka weyn oo dur saaran ma jirto taasoo hela iyo ciddii qaxisayba anigu dee wasiirka arrimaha gudaha ahay dalkana anaa ilaaliya adigana ha ahaadee wax alle wixii ka hor yimaada cagaftaan marinaya xisbiga kulmiye ma jirto ballan loo dhexeeyey aniga iyo muuse bixi haba yaraatee waxaa jirtay ogolaan dhexe soo saaray in aan guddoomiye aha ku wareejiyo marka aan ku guulaysto tartanka doorashooyinka madaxweynaha waxaana ku wareejiyey bil gudaheed waxaa xisbigu ii doortay musharaxa madaxweynaha waana ku guulaystay sharciguna wuxuu siiyey laba jeer waana sharaxanahay diyaarna u ahay cid kasta oo ila tartanta waxayaan jirtay dabeecadda nidaamka dimuqraadiga in la tartamo balse ma dhacdo xisbi xaaki guulaysta oo xisbigii lala tartama aniguse waxa usoo maray dariiq dheer waxayna umad ahaan ku difaacanayaan inagoo isku duwan waxaynu fejigo u lahayn adow meel uga yimaada waxaas ayaa dara ah in kuwii aan ammaanka u diray iyo kuwii dabaca lahaa ee dalkan inay xukumaan doonayeen ka soo sheegayo waxyaaba ammaanka ku lidi ah iyo inay isku dayaan inay qarankan kala geliyaan waxaan leeyahay qarankan anigaa mas-uuliyaddiisa kuwadi saaran tahay umana dulqaadanayo mana aqbalaya cidna gorgorta kala geli maayo ammaanka iyo xasiloonida dalka waxaan ku qaban doonaa gacan adag waxaa lala tigsan doonaa sharciga aniga iyo shacbiguna ma nihin kuwii shaanii lagu boqodeli lahaa